xarakada al-shabaab ayaa sheegatay toogasho saaka ka dhacday dekedda Boosaaso kaasoo lagu dilay madaxii mashruuca DP World ee dekedda Boosaaso. Dilka ayaa ka dhacay suuqa kalluunka ee magaalada Boosaaso ee loo yaqaan Neckfish oo aan sida ugu fogeyn dekedda kadib markii halkaas uu saaka tagay. Baal Farmoosa maadaama uu taagnaa muran la xiriira goobtan oo ay ku soo xirtaan saxiimadaha kalluumaysatadu. Kalluumaysatada ayaa ka cabanaya go'aamada ay soo saartay shirkadda DP World oo ahaa inay isaga guuraan goobtan, waxaana wararku sheegayaan in dilkan uu geystay nin dhalinyaro ah oo lagu sheegay inuu ahaa wiilasha kabaha caseeya, waxaana isagoo dhaawac ah gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka ee goobta ku sugnaa. Nin hubeysan oo la sheegay inuu iska dhigay kalluumaysatada ayaa toogtay ninka madaxda ka ahaa mashruuca DP World ee u qaabilsan dhismaha iyo ballaarinta dekedda Boosaaso. Afhayeenka howlgallada Al-Shabaab Cabdilcasiis Abu Muscab ayaa sheegay inay dileen ninkii madaxa ka ahaa DP World ee dekedda Boosaaso. Waxa uu sheegay in weerarkan uu qayb ka yahay kuwa ka dhanka waxa ugu yeeray shirkadaha calooshood u shaqeystayaasha shisheeye ee boobkii fargelinta ku haya Soomaaliya, islamarkaana doonaya inay la wareegaan khayraadkii dhaqanka dadka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waciis dhado oo gordhow saxufiinta la hadlay ayaa ka hadlay weerarka iyo sida ninku weesan uu ku tagay goobta. Ciidanku waxay ku guuleysteen inay muxuu ahayday ninka shabaabka ee mujrimka ay dhaawacaan. Haddana waxaa lagu hayaa muxaad cusbitaalka dhexe ee magaalada Boosood, isagiina muxaad camaleed baa ku socota. Waxaa guul ah in la qabto ciddii falka muxuu ahayday ka dambeysay iyo ciddii muxuu ahayday isaga kula muxuu ahayday kula socotay. Intaba muxuu ahayday waa la baarayaa, isaga waanu haynaa. Wixii kaloo aan tuhun ama aan isleenahay related bay lahayn ama falkaa way ku jireenna, ilaa idinkii muxuu ahayday gacanta lasoo dhigayaa. Baawal oo ka soo jeeda jasiiradda Maalta ayaa ahaa madaxii DP World ee dekedda Boosaaso tan iyo bishii Oktoobar 2017. Gudoomiye Yuusuf Dhada ayaa dhinaca kale meesha ka saaray wararka la xiriira in ninka weerarka geystay uu ka mid ahaa kalluumaysatada gobolka Bari, iyadoo wararkaas lagu hadalhayay baraha bulshada. Waxaa intii aan xogtii ururinaynay waxaan dadka ka maqlaynay kuwa le waa kalluumaysato, kuwa kale muxuu ahayday niba rabo ku sheegay kalluumaysato dekedda iyo agaarkeeda waxba kama fulin. Ma aha muxuu ahayday kalluumaysato, waa nin Al-Shabaab ah, isagana gacanta lagu hayaa. Xilligii aanu dabiibno oo muxuu ahayday aanu muuqaalkiisa horkeeni karo midiyahana waa horkeenaynaa. Dadweynaha mar kale waxaan ugu celinaynaa inayan ahayn qof muxuu ahayday kalluumaysata ah oo aagga ay marayeenba waxa degan kalluumaysato. Qolo dadka qaybtiina waxay leeyihin dekeddii gudaheedii, marka dekeddiina ma aha wasaaradda dekedaha ee cusub iyo Neckfish bay muxuu ahayday dhismahoodu ay degaankoodu yahay. Neckfish bayna sii maraan markay rabaan inay dekedda galaan, iyagoo Neckfish maraaya ayaa muxuu ahayday falkaas u dhacay. Si kastaba, sanadkii 2014 maalmo kadib doorashadii madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Gaas waxaa magaalada Gaalkacyo lagu dilay laba nin oo u dhashay dalka Faransiiska kana tirsanaa hay'adda UNODC ee la dagaalanka dambiyada iyo daroogada, halka sanadkan 2019 maalmo kadib doorashadii Saciid Dani magaalada Boosaaso lagu dilay nin u dhashay jasiiradda Maalta oo madax ka ahaa shirkadda gacanta ku haysa dekedda Boosaaso. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka hadlay dilkiisa ka nin hubeysan uu gudaha dekedda Boosaaso uu geystay madaxii shirkadda DP World oo gacanta ku haysay maamulka dekedda Boosaaso. Madaxweyne Saciid Dani ayaa ka tacsiyey dilkaas loo geystay Baawal Antonio Formosa u dhashay dalka Maalta, waxaana uu amray laamaha amniga ee Puntland inay heegan sara galaan si loogu hortago weerarada kaga imaanaya Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan maanta halka tacsi uga dirayaa geeridii foosha xumeyd ee ka dhacday dekedda Boosaaso gudaheeda oo lagu dilay maamulihii dekedda Boosaaso Paul Antoni Formosa iyo shirkadda maamulka dekedda wada ee B&O. tacsidaas oo ku socoto shirkadda eheladii uu ka geeriyooday dhammaan dadka reer Puntland, falkan oo ahaa fal argagixiso ah oo aada u fool xun, waa dhaqan ay beryahan oo dhan la beegsanayeen siday ummadda Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan noloshooda u halisgelin lahaayeen, hadday tahay noloshooda dhaqaale, middooda nafeed iyo sumcadoodaba. Barnaamijkan maanta lagu dilay Paul ma aha dil loo geystay shaqsi maamula oo keliya, waa dil loo geystay ummadda Puntland oo loogu talagalay in la baabi'iyo horumarkooda iyo dhaqaalahooda, sumcadooda iyo barnaamijyada ka socda in dalka lagu horumariyo. Arintaas baaritaankeeda cid kasta oo lug ku yeelata
ama dalka had joogta ama dibaddeeda had joogta waa dambiilayaal ka galay dambi dadka reer Puntland